السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. والله ليال إلهي كتابك سوحو كلية هي ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وغير ودد إلهي وحل الله الله وطلاب العلم وحل الله الله ودعاده وحل الله الله وعلماده وحل الله الله وورثة الأنبياء وغير ودد إلهي ددك عامده ugu yeer si xikmadaysan oo uu ku jiro wacdi iwaano. walaalayaal inta badan waad aragtaan maalmahan ducaada aad bay u farabadatay, masaajid walba dowraad baa ka socda, cilmigu wuu farabatay, tulaabul cilmiga ilaahay ha xifdiye aad bay u farabateen. haddana waxaad aragtaa dhanka kale in fasahaadkiina uu sii badanayo, in suuqii la sii galayo, in badan adoomada ilaahay ay ka fogaanayaan ilaahoodii ayaad arkaysaa. marka khalal ayaa waxaad moodaa in uu ku jiro dacwadeena. walaalayaal kelmadan waxaan rabaa marka dadka ducaada khaasatan ducaada cusub iyo tulaabul cilmiga in aan la qaybsado. walaalayaal kitaabada aynu akhrisano, kitaabada aynu baranno, ee daa'iman culimadeena aynu hoos fadhino aynu ka qaadano, waxaa loo baahan yahay inaanay naga noqonin wacdi, inaanay naga noqon keliya anaga inaan ku waansanno, inaanay noqon bal ay noqoto dhaqan inaan ka dhigano. cilmigu waa dhaqan, cilmigu waa dastuur, cilmigu waa dabeecad weeyaan. cilmigan waxaa la rabaa ardul waaqica in aanu keenno, waxa la akhriyayo iyo waxaynu akhrinayno iyo waxaynu maqlayno idilkood inaynu dhaqan gelinaa loo baahan yahay. hal tusaale ayaan rabaa inaan soo qaadan maayo rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh walaa saxaabadii walaa taabiciintii ridwaanullaahi calayhim, laakiin waxaan soo qaadanayaa dad dhowaa maalik ibni diinaar caalimka zaahidka ah caabidka ah ayaa waxaad arkaysaa isagoo cishihii ka soo baxay ayaa wuxuu soo marayaa gurigiisu u soo socdaa, waddadu wuxuu arkayaa nin alkulista ah, nin khamriista ah oo bahashii haysta oo xaaladiisu xun tahay, oo isagoo dhan dee urka iyo qurunka iyo maaragtay aadan u dhowaan karin. mar allaala markuu arkay ninkii wuxuu ku dhawaaqayaa yaa rab allah uu leeyahay, bahashiina wuu cabbayaa ogow, haddana wuxuu leeyahay allah allah allah, bahashiina wuu cabbayaa. wuxuu yidhi imaamkii intuu ag istaagay, waa munkar maanta maalik munkar baa yaalla, waana caalim u bedelaa haddii uu awoodo gacantiisa uu ku bedelaa, sida annagaba uu noo hor yaallo munkar fara badan runtii, siday maanta noo hor joogaan superpower xaafadaheennii oo injidadka looga mari la'yahay, sida halkan shiishadaha ay ugu badan yihiin dhallinyaradeennii teenagekii siday maanta shiishadaha u cabbayaan, sida xashiishkii daroogada loo isticmaalayo, sida maalaha zinadii guryaha loo furtay aad aragtaan, sida akhlaaqdii dhaqankii uu u lumay. munkarkan ina hor yaalla maanta oo aynu bedeli la'nahay, inagoo xufaad ah, ducaad ah, culimo ah, aynu bedeli la'nahay. yaa eeg maalik ibni diinaar maanta munkar baa hor yaalla, waxaa hor yaalla oo hor jiifo maanta nin alkulista ah oo muslim ah. ninkii muxuu sameeyey? maalik wuxuu yidhi wallaahi afkan inaanu usuuban, qalbigiisu ka hayaa afkan uma suubado khamriga cabbay, afkan uraya, afkan yaa uma suubado inuu lafdul jalaala ka soo baxo. waa inaan bedelaa, waa inaan ninkan xaalkiisa bedelaa, maadaama cilmi ilaahay siiyey, maadaama warahatul anbiyaa aan ahay, maadaama rasuul aanu joogin oo maanta booskiisii aan joogo, siduu rasuulkeenuba wakhtigiisii salawaatullahi wasalaamu calayhi u bedelo, waa inaan maanta wax u bedelaa, waa inaan dhaqankii bedelaa. markaasuu intuu ku laabto masaajidku wuxuu soo qaadanayaa dhalo biyo ah, dhaladii ayuu ninkii ag fariisanayaa, dhabtuu saarayaa, madaxii iyo wejigii afkii wixii intuu dhaqo uu nadiifiyo u luqluqo ayuu dhahayaa iminka ku dhawaaq kelimadda iminkuu ku habboon yahay. sidaa uga tegi maayo, waa ficilkii wuxuu qabtay. kadibna intuu xagga u jeesto ilaahay u baryayaa, kor u taagaya oo uu leeyahay ilaahow hanuuni addoonkaaga qalbiga wanaagsan ku dhawaaqaaya lafdul jalaalaha allah leh, ilaahow hanuuni. markaasuu gurigiisii tegayaa, wuxuu u samaynayo waa si qalbiga ogow, waa ilaahay dartii ogow wuxuu u samaynayo. kadibna wuxuu tegayaa gurigiisii, wuu gamayaa, jiifkii baa loogu imaanayaa, riyuu wuxuu ku arkayaa malag garabkana gacantiisu saaran tahay, macnaha malag uu la socdo,
ninkii alkulistaha ahaa ee meeshii jiifay ee uu wejiga ka dhaqay ayaa la tusaayaa, malagaa tusaaya. markaasaa la leeyahay ma garanaysaa ninkan ma taqaanaa maalik, yaa maalik طهرت فمه من أجلنا وطهرنا قلبه من أجلك. الله أكبر. مالقو ننكن أدار كيسد قروح ذو بدن إلى صعود إيميكا ننكن أفكيس أيا وحد أرنقضي وجيكي سيبا وحد أنذي في السي أنك درتين إلهي درتي بات أنذي في السي إيك قروح ذا مركب سويسو دقدقيا إيك هدنا أبالك أنكنا qalbigiisi ayaanu nadiifinay, adiga dartaa ayaanu u nadiifinay. shayga markuu qalbi yahay oo lilaahi ilaahay dartii aad u samaysid, aad u qaadi tallaabada, markiiba abaalkeeda iyo miraheedu wuu soo degdegaya. saacado kama soo wareeginay ogow, ninkan ilaahay dartii buu u sameeyey maalik, ilaahayna waa kaasaa ninkii oo dhan buu islaaxiyey. salaadii subax marka la gaaray ayuu masaajidka tegayaa. masaajidka waa mugdi, laakiin wuxuu maqlayaa nin ooynaya oo ilaahay toobad weydiisanaya, cafis iyo dembi dhaaf weydiisanaya. markuu u dhowaado arkayaa ninkii, warsoo hebel maahid, xaalkaagii maxaa bedelay? wuxuu leeyahay ilaahii ibedelay, ilaahii aniga ibedelay ayaa kuu sheegay xaalkayga. allahu akbar. sida la socda eeg, ninkii wuxuu noqday nin xataa ka cibaado badan, ka iimaan xoogan markaa iyada ah. maalik ibnu diinaar waa ka ooyaya oo dhulkiioo dhan oohin uu ka buuxiyey. marka maxaa loo baahan yahay? ninkan ma aanu ceebaynin, ma aanu caayin, yaa mana aanu maaragtahay gacan uma aanu qaadin, ma aanu xumaynin, kama aanu fogaanin, bal munkarka awood wuxuu u yeeshay ninkan. aayaddii aynu ku bilaabanay udcu ilaa sabiili rabbika hee bilxikmati waalmawcidati alxasana. si xikmad leh aynu dhalin yaro ducaadda yaryaray allaha idin dhowree aynu isticmaalno, xikma iyo mawcido aynu isticmaalno. hadba meesha maqaamka maqaalkiisa aynu dhigno, hadba qofka qalbigiisa aynu ilaalinno. waxba ma aanu u geysanin, eeg hadalna ma aanu dhihin, ilaahay ka baqna ma aanu dhihin, laakiin isaga ayaa qalbigiisii wanaagsanaa wuxuu daawo u noqday qalbiga ninkaa. qalbi waxaa ka soo baxa ayaa qalbi kala gala. ilaahayna qalbiyadu lama caamila subxaanahu wa tacaala. qalbiyadeena haddaynu ducadna aynu hagaajinno, aynu ka saarno xumida, aynu ilaahay u nadiifinno, waxa aynu dhahaynaana ilaahay dartii aynu u samayno, markaasaa ilaahay noo barakaynaya, ilaahay qalbiyaday gelinaya, ilaahay qalbiyada ku islaaxinaya. qalbiyada allaha noo wanaajiyo. idaylkeen astawdicukum allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. saf media idin leh fi amaan illaahi, ilaahay idinku amaansado meel walba aad joogtaan. sheekhan ilaahi subxaanahu wa tacaala ajri xasanad aan la soo koobi karin ilaahay ha siiyo. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.